maamulka mini football. Aniga markii horeba waxaan ahaa nin sportsman ah, haddana waa taageersanahay. Shir kastoo ay qabanayaana ama cayaar kastoo ay qabanayaana waxaa iga go'an in Soomaalida horumarto mini footballna. Waxaan u rajaynayaa Soomaali meel kasta ay joogaan inay taageeraan, soo dhaweeyaan, caawiyaan, garab istaagaan. Football Federationka Somali Football waxaan ula shaqaynaysaan oo kale. Mini football waxaa laga rabaa markay koraan, hadda waa korayaan. Markay koraan waxaa la rabaa inay sida hadda ay u shaqaynayaan ay u shaqeeyaan oo Soomaali dhan u shaqeeyaan. Waa mahadsantahay.